madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Soolkan degmada Laascanood Ismaac Uqaal Waxgarad kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Baraarug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood waxaana madaxweynaha iyo bulshadii soo dhaweynaysay ka qayb qaadanaysay socod lugu ku tageen aqalka madaxweynaha aqalka madaxtooyada isagoona dhexmaraya kumanaan shacab ah oo soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay waxaana goob fagaaraha bulshada kala hadlay maayarka degmada Laascanood gudoomiyaha gobolka Sool wasiirka arrimaha gudaha iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil madaxweyne saad indhahaaga ku aragto dadweynihii maanta magaalada Laascanood cidima maqna waa dadweyne way soo wada baxeen waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan waxaa lagu soo dhaweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadka waxqabadkii marka madaxweyne waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Laascanood wasalaamu calaykum waraxmatullaahi intaanan soo marin aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu mahadcelinayaa sida weyne ballaaran ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhaweeyeen maanta madaxweynaha iyo waftiga ballaaran ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo innagu halkanaynu sii wada joognay magaalada Laascanood waa laga warhayaa howlo fara badan bay soo gashay dalka reer Soomaaliland bay ka mid tahay nabadeyntii dhulkii ay ka aslaaxday bay ka mid tahay maantana waxaynu doonaynaa in madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobolladan bariga uu marayaa marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda haddii ay tahay tii koonfurta waxaan ku dhahdaa ayay gobolkan Sool magaalada Laascanood ka dhacday dhumay ka dhacday dabataan ka dhacday eer iyo dharkayn ka dhacday waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaalno waxa kaloo uu socda waxaynu kaloo doonaynaa inaynu waxa qura ee aynu ku tuntuusanaa inay tahay midnimada gobolka Sool iyo ta guud ahaan qaranka iyo nabadgelyada haddana waxaan u dhiibayaa garaajaama madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa ilaah iyo daarasalaam iyo goori tuulo samakaab are cadeeye canjiid Laascanood iyo xaruntii daraawiishta oo ugu shisheysa oo taleexa oo diyaar la eega yahay dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay kuleeyihiin si wanaagsan ugu soo dhawow dalkan madaxweynaha u ahayd waa xaruntii garaadada waana xaruntii daraawiisheed waa ku soo dhaweynaynaa fardihiina waa ku guddoonsiinay wixii hadalala insha allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aan la hadli doontaa soo dhawow madaxweyne qalbi diiran dalkan madaxweynaha ka ahayd muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweynaha aad u tahay hore aad u sheegtay halkana maanta waa wada joogaan warsoosaas ma aha warsoma wada joogtaan waa kaan madaxweyniin wasalaamu calaykum ugu dambeyna madaxweynaha Soomaaliland ayaa la hadlay shacabka magaalada Laascanood waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo galay soo dhaweynta iyo kalgacalka seeraga horeyna waa idinka mahadnaqaya gammaankaana guddoonsiisayna waa idinka mahadnaqaynaa gammaanka waa la idinka filayay waa xaradii gammaanka waa nugaal waa tirkii daraawiishta ee Ismaaciil mare iyo xiin filinaya la fuuli jiray ma hadaa qaranka Muuse waa hadyeel qaran waa doodimir iyo xiin dirkiisii anagu waa hadyeel qaran qof ma aha waxa madaxweynaha la siiyay qaranka leh marka waa hadyad qaran oo qaran kuleeyahay oo taariikh geli doonta intaa waxaan u gudbayaa socdaalka aniga iyo waqtiga maanta waxaan ugu soconnaa haddii ilaahay yiraahdo waa nabad iyo midnimo waxaynu maanta u baahanahay nabad haddii ay noogala hareereena iyo dalka jaarka iyo caarka waxa ka dhacaya waxaa loo baahan yahay inay walawaliba iyo dad noloo jaari halkooda nabad ku qaataan waxaanu ilaahay ugu rajaynaynaa oo ummadda ummadii soo ducaynaysa annagu waanu ku ducaynaynaa in ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar gobolka Sool taariikhda Soomaalida dhan ayuu xagga hore kaga yaalaa
dhibaatooyin ka maanta haysta abaaraha raagay colaadaha jiitamay ilaahay baynu ku baryadaanu ku qaado oo gobolka sool somalilan iyo soomaaliya dhan iyo geeskaba uu ka noqo dowlada hormoodka ah si aadhaqanka ula haysato maana magan baa laydinka yihi hadalka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira go-a hareeraha waxay noo baahan nahay inaynu meelba nabaga raadino walaaladeen soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr waxaana u taagaynaa gacanta la geliyo oo nabadeena ku wada noolaano soomaalilan colaad cidna uma wado daryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ahaadeena waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo isaani soomaaliya waxaynu jaarkana hadeen soomaalilan waa puntland colaada dhex mara dhinac caraba kuwa imika joogaa waa wax laga dhammayn karo saacada gudahood geed hoostii oon gaalna usoo gudban karin cidna isku afdaafay walaalayaan isku diini maygana waxaa sagaalka bulsan oo ah waa xadkii ingiriiska iyo waa xadkii reeraha waa su-aal la dhammayn karo wax kale oo la isku diri karaan ma jiro reerna cidid qasbi mayso darantaladu baa go-aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa cabdiga reesool war ilaahay mooye aada reesool ma abuuri karo taariikhday ku qoran tahay ingiriis bay iska celiyeen talyaani bay iska celiyeen soomaali dhan bay uguusnooyeen markaa ninkala waa la abuurinayaa meel buu ka dhacaya soo waxaa loola leeya waa waxaynu leelaa murida cali star tv laascanod